munaasabadan balaaran oo ka qabsoontay gudaha xarunta hay'adda ka hortagga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland ayaa ahayd daafurka mucaawina ay dawladda Saudiga soo gaarsiisay Soomaaliland taas oo ah deeq la gaarsiin doono 30,000 oo qoys oo ku nool gobollada dalka Soomaaliland gudoomiyaha hay'adda ka hortagga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland iyo mas'uuliyiinta kala duwanaa ayaa soo kormeeray ugu horreyntii halka la dhigay deeqdan la gaarsiin doono 30,000 ee qoys ee ku kala nool gobollada Soomaaliland waxa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiinka socda dawladda Saudiga xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan gudoomiyaha hay'adda ka hortagga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland Faisal Cali Sheikh oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa si ballaaran ugu mahadceliyay boqortooyada Saudiga oo deeqdan Soomaaliland soo gaarsiisay ciidanka socdaalanta socdaalka day baa isaguna halka soo galay aad iyo aad baan dhammaantiin intaanan xusiniyey intaan xusabay runtii ugu mahadnaqayaa waxa sharaf weyn loo runtii ka hayaa dhahan maanta inaan daah furno mucaawino ay ina siisay dawladda Saudi Arabia oo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayno mucaawinada deeqda ah oo ah 30,000 oo qoys kuwaas oo loo qaybin doono gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland haddii Ilaahay uu qadaro lana gaarsiin doono hawshan runtii muddo dheer ayay soo socotay 2 bilood ilaa 8 bilood ku dhow dalabku waxa uu ka yimid hay-adda Narfood oo markiiska aanu halkan ugu ku marti qaadnay qoraallo aanu isdhaafsanaynay muddada hawshu ay socotay alxamdulilah waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa madaxdii dhinaca markiiska Salmaan oo Yuusuf Albulushi Sacad Almuhanna سيد إن عبد الله عبد العزيز الربيعة بقرك السعودية ملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حل سجها محمد بن سلمان يوم ما ذحذك على ذلك السعودية هي شعبي غير السعودي بهم تياد يأد يقدس عينه ودقن dankiisa waxa halkaasii ka hadlay ku xigeenka boqortooyada Saudiga u qaabilsan mucaawinooyinka waxana uu si ballaaran u faahfaahiyay noocyada kala duwan ee ay ka kooban tahay deeqdan ay soo gaarsiiyeen Soomaaliland ir muwasalat saadad rais al-hay'a al-wataniya li mukafahat al-kawarith wa ta'min ghida ashab as-saada mas'uli munazamat al-umum al-mutahida al-OCHA assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh رغم الجائحة المرضية التي عمت العالم وتقطع الطيران الدولي من جميع الدول يواصل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية إيصال المساعدات الإغاثية والإنسانية إلى أخوتنا الأشقاء في صوماليلاند ويأتي هذا المشروع بالتعاون مع الشريك المنفذ الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء سيستفيد من هذا المشروع أكثر من 180 فرد intii ay munaasabadaasi socotay waxa hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland waxayna dhamaantood u mahadceliyeen dawladda Saudiga oo mucaawinadan soo gaarsiisay Soomaaliland waxaan jeclahay mar labaad iyo saddexaad inaan u mahadnaqo King Salman Humanitarian Air Center iyo hay'adeena ee u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka munaasabadan waxaan leeyahay maanta waa munaasabad waqtigeyga dhacday aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan jeclahay sida uu Yuusuf sheegay inuu Ilaahay dhammaanteen amnigeena sugo dalka Saudi Arabia iyo dalkeenaba marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka dadaalka aad iyo aad ka badan ee ay muujisay ee aan ku koobnayn keliya inay ka sugto gacan dabadeed wax ka sugto laakiin tijaabisay inay gudahana wax ka beeri karto ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxana uu hay'adda ka hortagga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland ku amaanay shaqada ballaaran ee qaranka u hayso waxana uu sheegay in hay'addani gaadhay ahdaaftii loo aasaasay runtii waxa lagu farxaa in hay'addan inay fulisay ujeeddadii loo abuuray sidada loo abuuray oo ahay mid aad iyo aad loogu baahan yahay waddankeenu waynu ognahay wuxuu ku yaalaa jiida abaaruhu ku badan yihiin ee had iyo goolaale ay afooyinka dabiiciga ka dhacaan oo u badan roob la'aanta iyo abaaraha iyo cunto yaraanta muhiim bay ahayd inaynu lahaano kayd
cunto oo dadkeena aynu ku badbaadino. Waxay sanadihii dhaweydana ku dhacay dhammaanteen waynu wada ognahay. Weli dadkeenii in badan oo ka mid ah waxay ku xareysan yihiin oo lagu masruufaa oo hay-ado iyo dowladda iyo cidba hadda cidii wax kari karaysaa ay mucaawano ugu fadhisaa xeryo caydheeg iyo dhul maxaayto ay ku dayacan yihiin oo runtii ay xaaladoodu aada ugu liidato. xariirka wasaaradda telefishinka madaxa banaan ee Star TV Hargeysa.